assalamu saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 8/12 sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah shir xasaasi ahaa oo lagu kala tagay oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo beesha harti Abgaal oo dagaal qarka u saaran guddiga doorashada gobollada Waqooyi oo laba u kala jabay iyo xiisad cusub oo qaraxday la taliyihii hore ee dhanka amniga madaxweynaha Farmaajo oo ku eedeeyay in Farmaajo uusan danka lahayn dalka Soomaaliland oo go'aan 4 qodobba ka soo saartay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya Saciid Deni oo jawaab culus ka bixiyay go'aankii ismada Puntland ee xiisadda BSF iyo diyaarad uu saarnaa taliyaha ciidanka difaaca Hindiya oo burburtay intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada wadkuma asan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan loo aad baad maasantaa halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaan u sii aan baqadno qodobada warka janaalkana shir ka dhacay guriga Sheikh Shariif ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu kala tagay beesha harti Abgaalna waxa ay qarka u saaran yihiin dagaal kulanka dhacay hooyga oo magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyni hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayay waxyaabi looga wada hadlay sida uu ogaaday dabagalka wararka xogtan oo uu helay dabagalka ayaa sheegay in kulankan uu ku saabsanaa cabasho ka taagan kursiga tirsigiisu yahay hoob 1-4 iyo sidoo kale hoob 1-4 kuwaas oo doorashadoodu ay taalo magaalada Johar ee xarunta maamulka Hirshabeelle xiisadan ayaa salka ku heysa cabashada ee qabaan beelaha Cabdulla Carroon iyo sidoo kale Nugaale Carroone oo ay kuraas kala dhaxeyso beesha Maxamed Carroone oo laba jufo oo ka tirsan oo kala ah agoon yara gaabanay iyo sidoo kale Abukar gaabanay ee heestaan labadii kursi ay xilliban waxayna ku doodayaan inaysan cadaalad ahayn in Maxamed Carroone ay qaataan labadii kursi halka labada beel ee kalena aanan xitaa helin hal kursi labada beel ee Cabdulla iyo Nugaale ayaana wax ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan xilliban Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale xilliban Maxamed Abukar Islow Ducaale kulankii ka dhacay guriga Shariif ayaana lagu kala tagay kadib markii ay ka biyo diideen aqaar ka mid ah beelaha cabashada qaba soo jeedin uu sameeyay Sheikh Shariif taasi oo ahayd in kursiga hoob 1-4 oo ka mid ah beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro erga ah aan la shaacin halka beesha cabashada ka qabta hoob 1-4 uu xilal wasiira uga raadin doono maamulka Hirshabeelle xubna ka qaybgalay kulankaasi ayaana dabagalka waxay u sheegeen in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyo xuquuqdoodii 8 sano ee lasoo dhaafay isla markaasna ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan xaqiiqo maqan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha tabashada qaba ayaa waxa ay wacad ku mareen in kuraastaasi aan lagu qaban doonin doorashadooda Johar oo uu dagaal ka go'an yahay haddii uu madaxweyne Cali Guudlaawe wax ka qaban waayo tabashadooda taas oo ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan dadkii ku hoolanaa oo ay ka mid ahaayeen madaxdii hore ee dalka kulankan ayaana daba socday wada hadallo soo bilowday bishii Julaayo ee sanadkan markii ay socdaal ku tageen degmada Cadale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo waliba wafdi ay hoggaaminayeen Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaana waxay arintan dhaawac weyn ku tahay sumcadiisa hadii uu si dhaba ugu guuldareysto inuu xaliyo cabashada ee beelahaasi ka qabaan labadaasi kursi maadaama ay yihiin xigtadiisa u dhow madaxweynihii hore ee dalka oo lagu tiriyo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu rajada wanaagsan doorashada Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo uga imaanaya xubno kamida dadka uu ka soo jeedo waxaana dhici karta in uu kaga mashquulo halgankiisii kale ee siyaasadda sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka si kastaba cabashadan iyo dooda ka taagan labada kursi ayaa horseedi karta gacan ka hadal ka qarxa maamulka Hirshabeelle haddii aan xal degdeg ah laga gaarin doodaasi oo muujada kale u deganaasho la'aan ku furi doonto maamulka
geesta kalena guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa laba u kala jabeen xiisad cusubna waa ay qaraxday. Guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa mar kale laba u kala qaybsamay kadib markii khilaaf horle ka dhashay habka loo marayo maareynta doorashada kuraasta harsan xubnaha golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Xiisadan ayaana soo shaacbacday kadib markii uu guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu ku dalbanayo in la hakiyo doorashada kuraasta 16 kamid ah oo hore uu shaaciyay guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Sidoo kale xubnaha qaar ee guddiga, gaar ahaan garabka guddoomiye Cabdi Cashe, ayaana soo dhaweeyeen go'aanka, halka xubnaha garabka Mahdi Guuleedna ay diideen arrintaasi waxayna dhalisay in mar kale guddigu uu kala qaybsamo laba dhinac oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa waxaa garabkiisa ka baxay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland, kaas oo markii hore guddiga kasoo galay dhanka Cabdi Cashe, kadibna heshiis la gaaray ku helay ku-xigeenka guddiga. Cabdishakuur Abiib Haayir, oo soo saaray qoraal u gooni ah, ayaa marka hore tilmaamay inuusan ahayn guddoomiye ku-xigeenka koox gaara, wuxuuna nasiib daro ku tilmaamay in laga been abuurtay qoraalka xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Inaan shakhsiyan guddoomiye ku-xigeenka guddiga aan ahayn guddoomiye koox gaara, guddiguna uu ka kooban yahay 11 xubnood oo u shaqeeya danaha iyo hannaanka hufan ee danaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi, ayuu yiri Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu ku booriyay in guddiga laga daayo jahwareerka siyaasadeed isla markaasna laga madax banaaneeyo waajibaadka shaqeeya loo igmaday. Ugu dambeyntii wuxuu cadeeyay in ka guddi ahaan ay ka go'an tahay in howsha loo igmaday ay uu qabtaan si waafaqsan heshiisyadii hore looga gaaray doorashooyinka. La taliye hore ee dhanka amniga Farmaajana waxa uu madaxweynaha ku eedeeyay in uusan danka lahayn badalka. Agaasi Maxamacadka daraasaadka amniga Hiraal Xuseen Macali Maxamuud, sidoo kalena hore u soo noqday taliyaha dhanka amniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay doorashada CG tameysa ee Soomaaliya, isagoona eedeen culus u jeediyay madaxweyne Farmaajo. Agaasim Xuseen Macalin ayaana madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ku eedeeyay inuusan wax dan ahba ka lahayn dalka, isla markaasna uu keliya fiirsanayo dantiisa, isagoo ku tilmaamay magafe. Siyaasaddan soo cagajiidantay iyo doorashada oo dhici weyday ayaa waxa ayna gelisay xaalad la yiraahdo firaaq dastuuriya. Dadka waxgaradka ah way ogaayeen in Farmaajo uusan dalkan danka lahayn, dadka shacabka ahna hadda ayay ku soo baraarugeen inuu yahay nin magafa oo dantiisa bis ka shaqaysta dalkana aan u shaqayn, ayuu yiri. Xuseen Macalin ayaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay qofe iskugu darsoontahay doqonimo iyo kibir, waa sidoo hadalku dhige hooyooyinkii damiirkoodu gubanayo oo maalin kasta wadooyinka taagan oo dhahaya ilmaheenii naga maqan uusan hal maalin la hadlin, waa dhaqan lagu yaqaano marka ee qofka iskugu darsoonto doqonnimo iyo kibir. Haddii uu yahay qof aqli leh, dadka wax ka sheegaya oo maamulkiisa ku hoos nool ayuu la hadli lahaa, ayuu yiri Xuseen Macalin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalka uusan weli si buuxda uga bixin arrimihii qabaa'ilka loona gudbin aqaranimo buuxda, sidaasi daraaddeed wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay qofka haya mas-uuliyadda dalka inuu ilaaliyo dastuurka dadku ku heshiiyeen si aysan u dhicin wixii dhacay bishii Abriil markii la fashiliyey muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, Soomaaliland waxa ay go'aan 4 qodob ah ka soo saartay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta saxiixay xeer dhammaan dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi looga mamnuucay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban ilaa 4 qodob. Xeerkan ayaa lagu sheegay in dambi iyo qiyaano qaran tahay in qof Soomaaliland ah uu ka qaybgalo siyaasadda Soomaaliya, waxaana go'aamiyeen labada gole ee Soomaaliland: mas-uul shacab, urur axsaab, aqoonyahan, madax dhaqameed, suugaanyahan, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay. Go'aanka labada gole waxaa lagu qaadi doonaa dambi iyo qiyaano qaran, ayaa lagu yiri xeerkan uu maanta saxiixay madaxweynaha Soomaaliland. Sidoo kale waxaa go'aankan lagu cadeeyay in haatan wixii ka dambeeya aan la caafin doonin qof kasta oo ka qayb qaata maamulka siyaasadda ee Soomaaliya, in wixii hadda ka dambeeyaanan caafis lahayn qofkii ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya, balse loo gudbi doono maxkamadda awoodda u leh inay xukun ku rido, ayaana lagu yiri warkan ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi. Si kastaba, Soomaaliland ayaa dhowr mar ku celcelisay inaysan qayb ka ahayn siyaasadda Soomaaliya xilli doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qaybta ugu weyn ee ku leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliland oo ahaa tanba murani uu ka dhex jiro qaabka loo soo xulayo xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya dhanka gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Halka dowladda Dawud iyo anaga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka, Saciidanina waxa uu jawaab ka bixiyay go'aankii ismada Puntland ee xiisadda BSF la xiriirtay.
madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka jawaabay go'aankii xalay ka soo baxay ismada maamulka Puntland oo ay ku sheegeen in xal laga gaaray xisadii ka dhalatay ciidamada BSF ee godood ka sameeyay. Saciid Dani ayaa si gaar ah uga soo horjeestay qodob ka mid ah go'aanka ismada Puntland oo ku baaqay in General Maxamuud Cismaan Diyaano uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu hadda gacanta ku hayo. Qoraalka ka soo baxay Dani ayaa uga horreynta lagu yiri dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan wacgaradkii ismada, culimada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenka dadaalka ee ka muujiyeen sidii uu agaasimi hore ee ciidanka ammaanka Puntland ee BSF General Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan oo nabad ah xilka ugu wareejin lahaa. Agaasimaha cusub sare iyo guuta Maxamed Amiin Cabdullaahi Caaji Kheyre oo madaxweynaha Puntland uu magacaabay agaasimaha hay-adda BSF 24 November 2020. Ciidanka BSF waxay ka mid yihiin laf dhabarka hay-adaha amniga dowladda Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaana si gaar ah uga taageerta BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidan. Ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeeda leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda horeyaala, iyagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaasi daraaddeed waxaa nasiib daraa in qayb ka mid ah ismada Puntland 7 December 2020 baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore, arrintaas oo meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u sameynaysa musuqmaasuq iyo boobka hantida dowladdu uga mas-uulka tahay shacabka Puntland, ayaa lagu yiri. Sidoo kale isla warkan ayaa lagu yiri haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee BSF mudane Maxamuud Cismaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaa badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa iyada oo dhowreysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimada ee Puntland ka go'an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga, ayaa lagu yiri oo arkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Hadalkan ayaana muuqda mid uga sii daraya xiisadda, waxaana loogeen go'aanka ay ka soo saari doonaan ismada maamulka Puntland oo isku hooleen sidii xal looga gaari lahaa xiisadda u dhaceysa Saciid Dani iyo agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Diyaano oo uu xilka qaadista ku sameeyay Dani. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa diyaarad uu saarnaa taliyihii ciidanka difaaca dalka Hindiya ayaa burburtay. Diyaarad helikopter ah oo uu la socday taliyaha ciidamada dalka Hindiya General Bibin Rawat ayaa ku burburtay gobolka Tamlin Nadu ee koonfurta dalkaasi sida laga soo xigtay ciidamada cirka. Ilaa iyo hadda macadda waxaa sababay shilkaasi hase yeeshee diyaaraddaasi oo nuuceedu ahaa helikopter IAFMI-17V5 waxaa la socday taliyaha ciidanka General Bibin Rawat iyo saraakiil kale. Shilkaasi ayaana maanta ka dhacay meel u dhow deegaanka Konoor oo dhaca koonfurta Tamil Nadu oo sida ay ku warameen saraakiisha u hadashay ciidamada cirka. Ilaa iyo hadda warbaahinta maysan tabin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay diyaaradda, iyo weliba in khasaare ay soo gaareen xubnihii saarna uu ka mid yahay taliyaha ciidamada difaaca dalka Hindiya. Guudaana daawadayaal wanaagsan, warkii waad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan hadda nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saaray janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24 janaalkan ku baahino aragtida janaalka oo sanagu reeba muuqaalka share garee iyo laagtiin waynu muhiim daawadayaal, waana ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.